السلام عليكم جايز، ان شاء الله اكتشفوا فيها ان المقلة يسيب. اي ورن ابو مرك ان شاء الله جايز واسكو صونا قرن مرلا بعد خد كا كمبيوتر كا ادنا وروح ما دم قرن عايب ونو سوقهم واي ريد مقدشو ريد مقدش هذا مي مقلة يسان ريد متيهين سي اذا لطا هاي بيحي مقلة بليس هلو هاي سوقرا thank you three people على محمد على حبيبة قلبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ها حدا انفايت سمين كرا حدا ويسي تلافك بلا بليس كسور دفو بلا بليس كسور دفو هدا مقليسي بلمي مقلة إن شاء الله أنا أي مقلشي. Yeah. هل كان حبيبي سوقر؟ سفا. بلا لكن أنا سفا كلية سوقر إيه سمر كسوق بحاي محمد مو كسوق بشان اللي عقبت محمد. مدونا إني دتك بوري نقول نقضاني. أنا حتى مرة أبغى أخاي أفتر كوس هابني هوي ستك. أنا اسمي سمسرة في هايدي وإيكان وإيسو إنفايت كريت بلا لكن وحسينا إنا أنا قاعد مركا إيسو قرتيت قراءة وحسينا إنا سفر نترا بيوتي ويب سايت كذا كسو قشي سيك وطا مركا فيري Can I add myself? They suffer beauty when he's called. Yes, Muhammad had the headlight, okay? For you, Tavo? I think it would be a labor. Okay. Okay, Muhammad, I invite Gray, Makabile. He doesn't just accept it. Why invite Gray, Makabile? Accept it, Kusame, please. Yes, wow, winne guys. Program got to know below and I. Thank you guys. Assalamu alaikum. Hiya, Safa. Salia. Safa, it's coming. Alaikum salam. Sayyidina Abbas. Salam, sorry. روح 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 حدا ما تقول هاي ميا إيه ورا الحمد لله أنا ما حاكل هاي مركب قا أرك إيش كده مركب تي في كأرك نفدي عن كاهلا إيه ورا أبو سيد نفس كورا إن شاء الله ما أنتي برنامج أو كوفي عنا هاي مركب روح ربعينا وكنت عسية شخصيا أبيك إيو أنت مدة مقدشة جوكتو إلهي نحكبر يا إنه دتك أنت ونا حريستو كوي لقد أنت الله سمر سي أبو أمين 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 بارك الله فيكم أما تنتي أما تنتي أما تكون حالة حالة سستي فابصو بيغناتي ما دام أركين ما أركين شدر مولي هنا يسمولي لماني موتهي شلا آد بروكرام إن شاء الله واسكا حالة عم حالة أدوني إن شاء الله تعالى الحمد لله الحمد لله ما عندي مركور برنامج يكسر ومد بدن ويكسر جاي سي ما دام وقتي أذى كان وقت قرنا يا وحلوي رسالة اللي هو هير سي هاي برنامج كي نقيبته لما أنت هو very interesting كنت هاي محل أورنجري وحان كحلينا نك أنا كيف إذا استان بعرف ربنا عباس وانك شركة نقيبتها إسماعيلية إمارات العربية المتحدة وحو وانا عرفتين بقلتا يوتيوب يبادن بولي هاي محال رنشري وحارمنا قيبة انيقا مركز تانكا كدو منجر انا مانت ويدي وحاربا قيبت هورمون دادك حساسي داله او كريمض اي ديبان وحارمنا انا ويدينو وحكستو انيقا صفية اهان كمير ميري سنجر عباس مركا ان شاء الله ويلكم بان كلها يا مركو هوري
ما شاء الله ما سنتي ما سنتي ما سنتي ما هاي ما كسر مركب ليش كل شيء يا مع مشا يا أصحابتنا وسلامتين كنتي آب بعدين سلامية ما شاء الله وكل سنة ولا برنامج كان تقولنا ولا عشان يتدارك بدن اتشعل رمتي إن أي أيضا ما تمارتي أي أفاق شده أيان ما تمارتي أن تأخو أحدا كل سنة الحمد لله عباس انا ويوكتو كنت دكه كاهلان هاي برمانت وحن جعل امدين اني سفي عمر إن أنا محارب الدواء إنها مقابلة جونية كوسة مي وأنا سمين إن شاء الله نوفمبر ما إيمانه يهدو إله إدمو وحان ربي عباسو أنا قمر كور جود نيوز أفيرس تكو هيا وحاد جرو مجال النور سويدن آه وحان كهيا لحنا يصدق قف ويد لوس كأ و very qualification كل قضية أو سيدة وبح ولا شيء صاحب تي آه أو بقول دور كيل هاي وميزان كل ده ما عنده حلاس بحيث ترتفيه سلات ولا يبان كوت وكذا حدي لغو حدي دو عدد لقى أقبله يعني هلاقي كا أقبله مركا برنامج كنا ما هن just business إنه يه هاي وحوي و change life أنا كسو ما عليها دعم هاي وح أوبا هنا وحلا إنه education healthy care كا أو آه إن قفك بين آدم كأو كير جري إيسن هاي إنه كريم كلي وتجيس عمر صلا رنتي العباس وانين ما شاء الله المواوين له he's a look very very age look nice marka waxaan rabaa inaan ka faa'iideystaa rageena abaas ninkii hore u qaabilana ma garanay inay hadii aragteena aad shakhsiyan hata qaabashayna aad runti confidence aan ku noqonaysaa shakhsiyadiisa abaas su'aash ugu horeysa arab inaan ku weydii waxa waaye weight loss ka geedka ay dhahaan oo hadda gacantaada ku hayso oo kum waxa la dhahaa yes اسبرلينا يس مركا وحان ربا حد انيغا ويد لوس كو عينين هاو اي كير كرين كرا جيركايغا كليا انيغا لانو انيغا دكان يو كي جوجو اكزامبل وان جوجو يو كي وحانو لينا هلو حنون وحانو لينا دال بدن ددكو وا اسكا عساب بدن هي وي حناق بدن هي ميد لباد نولشينا ما سومااليد وحرمنا انو كبرنا عصابتا وحيابها الدجيه او دنو قفت ما عرفت ريلاكس كدغاي عمت حمد او اوغتا انغ بريسي باستا وحا اهين مخنا اي هيلب مركا وحيابها اسكل او خربا انو كوديبا سؤاش يو دو دو بان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام انت هين مارتي رجا برتا نقول جرا غبي غيمبا وانا كوما تنت هين اهتمامك غونيدا سينيسان ما انت مارتي waxayga ku saabsan ina daryeeshaan jirkiina haddana aad daryeeshaan maaragtay in jawiga nololeed ee maalinlaha ah ee in ku xeeran idinka in taasoo keenaysa ama ku kalmeynaysa ama kaabinaysa qofka in uu helo nolol wanaagsan oo ah labada dub ee uu leeyahay qofka dubna waa dubkan kore ee hadda ay walaal ka dhawaajisay oo sida la doono wax loo mariyo laakiin si anaga ilaahay ugu talagalay maadaama ay tahay xubinta jirkeena ugu weyn ay tahay difaaca ugu adagna iyada uu saaran yahay ilaalinta jirka dubka banaanku ma sahlana waa mucjiso ilaahay oo bini'aadinka ku daaqay ayna ka mid tahay markuu alla leeyahay naftiina ma fiirisaan ay tahay inuu ihtimaam siiyo dubna waa dubka hoose oo wax kasta wata haba ka jilicsanaada kan kore laakiin isaguna waxa weeye hawshiisa kale ayuu leeyahay isagana in la ilaaliyo ayuu u baahan yahay oo macnaheedu maaha wax kasta oo arko qalow siiyo caloosha u dirmaaha laakiin waxa aad dareen inaad ka fiirsato weye marka brodactiga halkan aan ku hayno waa brodactigan oo kambanigan soo saaray loo yaqaano dxm loo yaqaano uu soo saaray waa kambani runtii haddii aanan taan alaabta gelin ay mudan tahay inaan balyara aan kor maro waa kambani runtii isagu bulshada ku kaalmeeyo in ay naftooda ay siiyaan wax ay daawada kaga maarmaan ama hadduu daawo isticmaalayay uu daawada kaga deeqtoomo haddii kalena inuusa gaarin heer uu daawo u baahdo laakiin waxa uu cunayo ay isaga daawo u noqdaan maaragtay saas awgood waxaa la yidhaahdaa daawadaadu waa cuntadaada cuntadaaduna waa daawadaada saas bay yidhaahdaa marka maadaama saas ay tahay kambaniga wuxuu xoogga saaray inuu isagu beertii dhulkii uu yeesho si uusan brodactiga ama waxa uu soo saarayo
وسعند مرتي كغان نقنين هدنا أو لصعد كنترول كذا لصعد معركة باكين يرين تهدا هدنا لصعد إلى أو عن توقفك استهلك أما قفك كنسومها أما استعمالها إلى أو كسوس من عن تسو كمبيني وسجع يا حيني وهذا قلالة إذا لحد ليس معناه دي وحوي كمبيني جبا فرح كساري كمبيني يسوع إذا فرح ودي يوم بفرح ودي من سامار توسوس يمان marka madama saas u ya company ama company lagu kalsoonaa karo oo ah company isagu aan marti ka ahayn mar dhaqtiga birka maali raw material key waxa uu soo saarayo saga ayahay madama saas ay tahay hadana waxa uu sidee product kasta ee uu soo saaray oo ay midna ugu weyn yahay product ka loo yaqaan mashruumka oo kale ee waxa weeye 10 sano qaadata baaritaankiisa 38,000 oo nooc ayaa jira aan maqalna mashruum halka ay qofku mashruum marko maqlo inuu dadku dhahan oo xasaasiyad balaay waxa ba jira inaa dhahan laakiin maaha asaate 38,000 oo nooc mid walba wuxuu leeyahay nooc min maartay qudin ama nooc nafaqo ayuu leeyahay maanta maaragtay nafaqada siyada uu leeyahay ayaa maanta maaragtay kala badan marka qaar ba suuna qaar qaar badda ka dhaxbaxa u dambeyntii oo ka soo reebtay kimbirigu ka soo reebay baaritaanka oo wada lix loo yaqaano lix dadgudan ama lix cascas oo runtii lixdooduba ay u kala egyihiin ama dhegta ama qalbiga ama maskaxda ama beerka ama kelyaha sidaas waa lix nooc wey lixdaas nooca marka yuu isku daray kimbiriga maleysiyaanka lixda nooc oo organiga oo aan side effect lahayn ayuu gacanta soo geliyay marka intaan u gudbin isbrolinaha ninkan asaga ah waxa weeye waa kaabaha kalkaliyaha ee dhaqaha iyo feerayaha unugyada jirka hadalkii iyo feersha daawo uma aha maartay dhiigkar daawo uma aha kolesterol daawo cudur aad sheeganaysay la soconaya laakiin wuxuu u yahay kaaliye iyo kaabe wuxuu u yahay unugga jirka unuggiiba wuxuu u baahan nafaqo iyo nutrition aad u sarreeya isaga ayaa laga helayaa 420 active elements ayaa ku jira saas awgeed unuggii mar alla markii alaabtan ay afkaaga sii taabanaysaba caloosha intay si gaaraba maskaxdiiba qaadatay laba kiilo barbe madaxaaga ka tahay ayay jirkaaga ka tahay maskaxdu energy-ga ugu badanna iyada ayaa maanta maartay ku baxaysa qalbiga sidoo kale nin walba marka energy-gaas ma dareemaysa adiga waxa la qofka muxuu isugu hundursan yahay muxuu aamusan yahay laakiin ma laha wax uu ku shito ama battery uu xagga gudaha oo nafaqo ma jiro saas awgeed hilkan wuxuu ka ero dhaqo jirkii markuu dhaqo jirkii sunti ka daadiyo waad ogtihiin unugyadeena waa kala baxayaan mid xoog leh mid daciifa iyo mid dhintay mid ka dhintay wuxuu abuuraa kansarka wuxuu abuuraa prostate waxay dhahaan wuxuu abuuraa burooyinka fayrasyada daawadii waxay noqonaysaa sidii baanadoolka unba iska noqonaysa xaalka qaban maysa laakiin isagu muxuu soo gelayaa markuu jirka galo unugyadii baa awoodayaan inay difaacdaan oo iska biciyaan cidda soo gasha jirkooda oo iyaga maanta maarta dhibka ku wada markaana ay ka jaraan oxygenkii cuntadii qashinka ku saaran marka kaadida carada dhididka halkaas ay ka bixiyaan maarta saa qofka su'aalan qaba intaada dhamaynin aboowo dadka xasaasiyadda leh ka waran dad baa xasaasiyad leh aniga geedka waxaan maqlay in dadka xasaasiyad u fiican yahay ee caloosha u dhaqo hata dhaqtar ah macruuf ah oo youtube-kaaga aan ku arkay laakiin inta youtube-yada caadiga ah aan ku arkay oo maleysi ah wuxuu yiri qofka cud dawo kasta uu qaadanayo uu awoodaa inuu cuno xasaasiyadda dadkeen annaga ayaa ka qabna sababtoo xasaasiyadda oo loo arkayo marka mashruubka la cuno waxay tahay toxidka jirka ku jira ayaa fara badan qofka markii la cuno isaga qofku markuu cuno toxidkii buu saarayaa markuu toxidkii saariyo toxidkiina wuxuu doonayaa jirkiinu ku jira wasaqda inay baxdo ma rabto saas awgeed reaction baa dhalanaya reactionkii ka imaanaya waxaa ka mid a jirkoo nabro kasoo baxbaxaan waxaa ka mid a meelaha qaarkood inay waxyaala cuncunaan waxaasi waa 3 bari 4 bari 5 bari bay soconayaan waa inta laga saarayo jirka dagaal baa socda marka qofku wuxuu u malaynayaa inuu marka xasaasiyad uu ka qaaday xasaasiyad maaha laakiin waa reaction ka dhex dhacay nutrition-kii uu siday iyo nafaqadii uu siday red mushroom-ku mid kasta maaha waa red mushroom midka la yiraahdo weeye nafaqadii uu siday oo nutrition-ka ahayd iyo jirkii mal nutrition-ka ahayd dhibaato ka dhex dhacaysa weeye marka reaction-kaas waxaa looga bixi karaa biyo badan buu qofku cabayaa haddii allo kuu roon yahay maanta maaragtay isagana hoos buu u dhigayaa intii uu ku dareemay dagaalka adag hoos buu kaga dhigayaa oo unugyadii kaleu khiyaanayaa markuu wax yar ka dhigo tartiib tartiib waa dana u kordhinayaa markuu dareemo xasaasiyad haddana uu dhib arko wuu dejinayaa haddana
ilaa oo jirku marka oo ogolaado oo wasaq waan dareemi doontaan qofka kaadi badan buu dareemayaa labada beri saddexda beri hore qof maarata wuxuu arkayaa hadii alla ku rooyahay hurdo badan buu helayaa kala goosyada iyo lafaha ayaa waxaa dareemaysaa in qof sida wax culus qaado kale jiiro go buu dareemayaa xagga gumaarka hoostiisoo kale dhanka bareefeedyada waxa weye infectionada dadka ay ku badan yihiin oo kale way arkayaan marka waxa keena kicitaankaas waxa keena waxa weeye waa xoogga iyo culayska uu kula galay dagaalka wasaqda ku jirta laakiinse qofku waa qof weyn ma aha qof yar qofku wuu yaqaanaa eelka dhibka ku ay eelka dhibkan ku ahayn marka waa inuu tartiib hoos uga dhacaa hadduu arkay inuu dhibsanayo haddana uu soo cross gareeya laakiin uu si joojinin uusan joojinin hadduu daawo qaadanayana alaabtan ahaynaa oo dhan gebiga aduba daawo maaha hadduu daawo qaadanayay daawadii waa wadayaa ilaa dhaktarka uu ku dhowrniyo daawadii intii aan kaasii jiray ka dhig ama iska bada u dhahaba maalin marka taas halkaasaan jeclaa inaan kaga jawaabay marka ninkan aad arkaysaan isagu waxa weeye waa sidaas weye waa dhaqe general waxa weye jirka ayuu wuxuu ka dhig alla wixii dhibku ah marka jirka wuxuu diyaar u noqonayaa maanta qadaad cunta ama quraaca cunta nafaqaa la socota jirkaagu hadduusan ahayn jir diyaarsan oo nadiifa oo toxidka laga dhaqa uusan ahayn cuntadii waa iska maraysaa way maraysaa wax kala bixi maayo baatudan vitamini waxa rabta cun loo baxay marka wuxuu u diyaarinaya jirkii ciddii soo gasho nafaqa wadan uu ka reeban karo jirkaagu ayuu u diyaarinaya markaas waxaa ka mid ah cuntooyinka sidaasa oo high nutritionka iskale waxaa ka mid ah isburulinaha ayaa ka mid a maan isburulina runtii waxa weeye waa wuxuu ka mid yahay familka algiga loo yaqaano ayuu ka mid yahay maaragtay waxaa ku jira high nutrition ayaa ku jira saas awgood kambanigu waxay ka qaadatay 10 sano in uu gaaro inta nooc ee isburulina ee jirta in uu helo the best one and the high nutrition one kan fiican oo ugu fiican iyaga isburulina iyo kan ugu nutritionka badan saas awgeed united nationsku waxay u qaateen isburulina waxay u qaateen in uu yahay superfood in uu yahay mustaqbal cuntadii mustaqbalka in uu yahay kan gaajada lagula dagaali karo weliba hadda waxay bilaabeen inay inta la xirxiro in loo qaado maanta maaragtay africa ama meelaha ay malnutritionka uu ka jiro laakiinse wadamada yurub hor maraa malnutrition ka jira lasma ogo subaxi waa lasoo kacayaa rooti aa la cunayaa haddana waa lasoo kacayaa xoogoho waxaa la cunayaa keeg waa lasoo kacayaa waxaa la cunayaa bahal yirada croissant waa lasoo kacayaa maanta rooti iyo waxa ku dhex wareegay